kulanti wanaagsan dhammaantiinba kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka universal ee magaalada london. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdisalaan hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a ilaa 14 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, qaar kale oo fara badanina ay ku dhaawacmeen kadib markii ay istuqeeyeen laba gaadhi oo midkoodu ahaa gaadhi basa oo rakaab siday iyo gaadhi ahaan nooca xamuulka qaada waddanka kenya. Waddanka Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay dalka ay ku nool yihiin dadka ugu faraha badan leh ee ku barakacay waddamada caalamka gudahooda. Maamul goboleedyada Puntland, Hirshabeelle iyo koonfurta galbeed ee Soomaaliya ayaa baaq ka soo saaray wadajira shir ay ku lahaayeen magaalada Garoowe. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Culimaadiinka Somalilan qaar ka mid a ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi inaan la baal marin shareecada Islaamka, wixii dib u habeyn ee lagu samaynayo dastuurka Somalilan. Madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa ayaa sheegay inuu xididada u siibayo musuqmaasuqa waddankaasi oo uu shaqo ka qabanayo xubnaha ka tirsan xisbigiisa ee musuqmaasuqu uu dishooday. Qodobada kale ee wararka caalamkaannu idinku haynana waxaa ka mid ah waa la doonay warkiisa oo waa la soo helay. Xafiiska madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka jawaabay hadallo laysla dhex mareeyey baraha bulshada 2 toddobaad ee tegey oo madaxweynaha warkiisa lagu raadinayey. Madaxweynaha haddaba sidee loo waayey, halkeese imika laga helay, waa inoo goor dhow. Kulanti wanaagsan. Wararka ka imanaya waddanka Kenya ayaa sheegaya in 14 qofi ugu yaraantii ay ku dhinteen, qaar kale oo fara badanina ay ku dhaawacmeen kadib markii ay istuqeeyeen gaadhi basa oo rakaab siday iyo gaadhi nooca xamuulka qaada jidka ka yimaada gobolka waqooyiga bari ee Soomaalidu ay u badan tahay ama ay degtee dalka Kenya ee taga magaalo madaxda Nairobi. Wariyahayaga Nairobi ayaa warka noo soo diray. 14 qof ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay waddada isku xirta magaalooyinka Nairobi iyo Garissa kadib markii gaari bas oo ku sii jeeday magaalada Wajeer uu ku dhacay gaari kale oo xamuula. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Kenya iyo dad goob joogayaala ayaa warbaahinta u sheegay in tirada dadka ku dhaawacantay shilkaasi ay intaasi ka badan tahay ayna suurtagal tahay in tirada dhimashadu ay kororto. Shaqaalaha caafimaadka isbitaalka magaalada Garissa oo la geeyay dadkii dhaawacmay ayaa xaqiijiyay in dhimashadu ay kor u sii socoto, waxaana isbitaalka weyn ee magaalada Garissa ku geeriyooday ilaa 2 qof oo ka mid ahaa dadkii dhaawac uu ka soo gaaray shilka gaarigaasi. Isku xiraha amniga gobolka waqooyi bari Maxamed Birik ayaa sheegay in shilkan uu dhacay kadib markii gaariga baska uu ku dhacay gaariga kale ee xamuulka, waxaana shilka kadib goobta soo gaaray laamaha ammaanka oo baaritaano dheeraada ku sameynaya waxyaabaha sababay shilka gaarigaasi. Tirada dadka ku dhintay shilka ka dhaca waddooyinka dalkani Kenya ayaa sare u kacay sanadkan aynu ku jirno ee 2019-ka marka la barbar dhigo shilalkii ka dhacay iyo dadkii waxyeelladu ka soo gaartay sanadkii tagay ee 2018-ka sida lagu sheegay daraasad la soo bandhigay 9-kii bishan aynu ku jirno. Daraasadda ayaa lagu sheegay in bilowgii bishii Januari ee sanadkan ilaa iyo hadda shilalka ka dhacay dalkani Kenya ay ku nafwaayeen 1,092 oo qof, waxaana qayb ka ah caruur halka sanadkii tagay ee 2018-ka marka loo eego bisha koowaad ee sanadka ilaa bisha shanaad ee sanadka ay ku dhinteen 1,054 qof. Sadi Cabdi Taliil, Universal TV, Nairobi. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi. Warbixin cusub oo la soo saaray oo caalamiya oo lagu eegayey sida waddamada caalamku ay ugu kala horreeyaan dadka ku barakaca waddamadooda gudahooda ayaa waxaa lagu sheegay in dalka Itoobiya uu kaalinta ugu horreysa kaga jira caalamka marka ay timaado dadka Itoobiyaanka ee waddankooda gudahooda ku barakacay.
warbixinta la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 3 milyan oo qof imika ay ku barabaxeen gudaha waddanka Ethiopia, iyadoo taasi ay ka dhalatay baa la yidhi. Dagaalada u dhexeeya qabaa'ilka iyo qowmiyadaha wadadega dalkaasi baaritaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in ku dhowaad 3 milyan oo qof oo ku barakacay gudaha waddanka Ethiopia ay tahay tirada ugu sarreysa ee iminka ka jirta caalamka marka la eego dadka ku barakaca waddamadooda gudahooda, oo taasina 4 laab ay ka badan tahay baa la yidhi intii ay ahayd sannadkii 2017. waxaana la sheegayaa in barabaxaasi waddanka Ethiopia uu ka dhacay inkastoo ay jiraan baa la yidhi tallaabooyin xoog leh oo muhiima oo wax ku ool ah oo dhinacyada siyaasadda oo laga qaaday dalka Ethiopia. Milayska waddanka Maraykanka ayaa si xoog leh gaar uga haya oo u ilaalinaya goobaha masaajidada muslimiintu ay ku cibaadaystaan. Waxaa bilayska Maraykanku ay xoojiyeen inay ilaaliyaan masaajidada iyadoo maanka lagu hayo weeraradii Islaam nacaybka ahaa ee dhowaanahan ka dhacayay meelo fara badan oo caalamka, weeraradaasi oo ugu xoog badnaa kii ka dhacay magaalada Christchurch ee waddanka New Zealand. haddaba ilaaladan cusub ee bilayska Maraykanku ay ku hayaan masaajidada dalkaasi waxaa warbixintan gaarkaa nooga soo diray wariyahayaga Deeq Darajo. ka muuqda masaajidada ku yaala dalka Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah in la adkeeyay ammaankooda kadib dhacdooyin isdaba joog ahaa oo ka dhacay waddamo dhowr ah ee la xiriira Islaam nacaybka. warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adda CARE ee u ololeysa xuquuqda muslimiinta Maraykanka ayaa waxay ku sheegeen in ay korortay dareenka iyo ficilada lagaga soo horjeedo muslimiinta Maraykanka. masaajidda gobolka Minnesota ayaa waxaad arkaysaa in la adkeeyay amniga xilliga salaadaha taraawiixda iyo jimcaha, waxaana arkaysaa booliska magaalada uu masjidka ku yaalo iyo weliba shaqaale gaar ah iyo dad iska wax u qabso u shaqaysanaya oo sugaya amniga masaajidada ku yaala gobolka Minnesota. Sheekh Axmed Taajir waa imaamka masjidka Ummatu Islaam oo aan booqanay ayaa weydiiyey sababta xilligan keentay in la adkeeyo amniga. Deeq waxaa ku soo aadiyey saan la socono waayahan dambe waxaa soo badan hayay Islaam nacaybka ood moodeen ay heleen hoggaan. arrinkaasoo meelo fara badan ka jira, taasaa keentay oo dhacdadii New Zealand ugu dambeysay taasaa ku beertay community-ga muslimiinta argagax. taasaa mara keentay in ay masaajidadu maadaama bisha Ramadaan la gudagalay habeen ay tahay dadka xumaanta rabaan ay Ramadaanka og yihiin xaalada iyo qiimaha ay leedahay, taasaa keentay inay muslimiintu isku tashadaan, inay amnigooda iyagu sugaan, in iyagu ay nabadoodii amnigooda ay ka fikiraan oo dadku ay u wada istaagaan. masjidkan oo ku yaala magaalada Wilmar oo isna ka mid ah meelaha aad ku arkayso ilaalada ayaa marka laga soo tago cabsida guud ee la xiriirta Islaam nacaybka ayaa waxaa sida oo kale jira daruufo lasoo gudboonaatay qaar ka mid ah howlwadanada iyo dadka masaajidka ku cibaadaysta, sida uu telefishinka Universal u sheegay Sheikh Aadan oo ah imaamka masjidkani. cabsida jirta waxaa weeye waxaad arkaysaa meelo badan. hadda habeen baan masaajidka ku daahay anigu dhexdaasa, maxay ahayd gaadhigaygii marka dhalinyaro dhagax tuurtay, way soo dhagax tuureen marka masaajidka ku daahay, oo aman dambe soo baxay. marka cabsi badan baa runtii jirta, oo hanjabaado badan baa na soo gaadhay, oo masaajidda loo soo diray, oo maaragtay waxaa cabsida jirta ka mid ah masaajidda New Zealand wixii ka dhacay baa maaragtay daliil u ah arrinta Islaam nacaybku. way maaragtay waa la abuurayaa, siyaasiyan baa loo abuurayaa, saxaafad ahaan baa loo abuurayaa arrintaasi. marka waa arrin taagan wey, marka maadaama arrin taagan tahay annaga waxaan aad iyo aad xoogga u saaraynaa in arrinta sekuuradka iyo inaan information fiican iyo sawir fiican Islaamka ka gudbino. macalin Mustafa Xaaji Cali ayaa sheegay in dareenkani aysan ku ekeen culimada iyo howlwadanada masaajidda oo keliya, balse ay dadweynuhu la qabaan. cabsida heerka ay gaarsiisan tahay mid maaha mid aad loo soo koobi karayo, laakiin ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku mahadsan. waxaana jira dhacdooyin badan, khaasatan hadda dhacda ka dhacday Seattle Washington, waxaa jirta habeenada ka mid ah habeenkii 2aad ee Ramadaanka in masaajid baarkankiisii la xabadeeyey. dadkan waad ka dareemaysaa ama jamaacaadka masaajidku in badan ay ku weydiinayaan arrimaha ku saabsan sekuuritiga iyo nabadgelyada iyo masaajidku wuxuu u diyaariyey. dadku ma cabsi gelin arrinta iyada ah, salaadihii iyo jamaacaadkiina iyadoo taxadarkii u jiro aad bay u imaanayaan dadkii.
muslimiinta ku nool Mareykanka ayaa ku dadaalaysa sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen dadka dariska la ah iyagoo albaabada masaajidda u furay. Waxaana la kulmay Nelson oo sheegay in ay tahay in markii ugu horeysay uu soo booqdo masjid. Waa markii igu horeysay ee aan tago masaajid. Waxa aan arkay arrin aad u xiiso badan. Malahan, wax yar waan ka ogahay ee maahan intii ay ahayd ee aan ka ogaado oo aan ka barto dadka muslimiinta ah. Waxay ahayd arrin muhiim ah oo waxaan dareemay in halkan laygu soo dhaweeyay gacmo furan. Ma ahin in isbedelkan uu ku saleysan yahay soonka iyo salaadaha waqtiga dambe oo kaliya, balse waa dareen la socda daruufaha guud ee isbedelka siyaasadda, amniga iyo isdhexgalka bulshada. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota. Maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle iyo weliba koonfurta galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa madaxdooda shir ugu soo dhamaaday magaalada Garoowe. Shirkaasi waxay ka soo saareen warmurtiyad ku saabsan go'aamada ay gaareen. Shirkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii lagu guuldaraystay shirkii isla magaaladaasi ay dhowaan ku qabsadeen dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba maamul goboleedyada Soomaaliya. Warbixinta waxay noo haya wariyahayaga Jaam Cabdiraxmaan Axmed. Shirkan ay isugu yimaadeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka qabsoomay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Shirka oo ay martigelisay Puntland ayaa madaxdu waxa ay sheegeen inuu qayb ka yahay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida uu qabo qodobka 12 ee dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa madaxdu waxa ay sheegeen in looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada federaaleynta dalka, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, tayeynta hay'adaha dawladda iyo isweydaarsiga xogaha iyo khibradaha. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyad ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani. Shirka iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shir ay isugu yimaadeen madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Dani iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ayna ka qayb galeen wasiirro ka tirsan saddexda maamul ayaa ka dhacay magaalada Garoowe 12-ka bisha May 2019. Shirka oo ay martigelisay Puntland waxa uu qayb ka yahay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida uu qabo qodobka 12 ee dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada federaaleynta dalka, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, tayeynta hay'adaha dowladda iyo isweydaarsiga xogaha iyo khibradaha waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Dowladaha Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka go'an xoojinta midnimada Soomaaliya iyo taabagelinta dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuur, cadaalad iyo sareynta sharciga. Labo, saddexda maamul waxay ka wada shaqayn doonaan dhammaystirka iyo hirgelinta nidaamka federaaleynta dalka iyagoo iskaashi arrimahaasi kala sameynaya maamulada kale ee dalka iyo dowladda federaalka. Saddex, waxay yeelanayaan saddexdan dowladood iskaashi ballaaran iyadoo la sameynayo guddiyo farsamo oo ka shaqeynaya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhinacyada federaaleynta, amniga, ganacsiga, horumarinta, hay'adaha dawliga ah, iskaashiga arrimaha bini'aadantinimada iyo xalka waara ee barakacyaasha. Afar, waxaa la isla gartay in la iska kaashado guud ahaan amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta iyo dembiilayaasha. Shan, Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khibrad iyo dhaqaaleba dhammaystirka iyo tayeynta hay'adaha dowladeed ee maamulada. Lix, wuxuu shirku taageerayaa walmurtiyaadkii ka soo baxay golaha horumarinta qaranka ee wasiirada qorshaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasi oo ku soo idlaaday 7 May 2019 magaalada Garoowe. Ugu dambeyna qodobka 7,
shirku wuxuu taageeray warmutiyadkii iskaashiga wasaaradaha maaliyadaha ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee soo baxay 12-kii May 2019 kaasi oo ay si cad ugaga hor yimaadeen xeerka cashuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya uu horgeeyey wada tashi la'aan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ay yeesheen 3 dowlad goboleed ayaa ku soo beegmaya kadib markii uu safgarmaya ku dhamaaday shirki madaxa dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada uga dhacay magaalada Garoow ee caasimadda Puntland kaasi oo wax natiijo ah aysan ka soo bixin. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Universal TV Garoow. Habeenkii xalay Isniinta ay soo galeysay ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa xafiiskiisa uu casho sharaf ugu sameeyay qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliland. Hadalladii halkaas la isku weydaarsaday ayaa culimada diinka qaarkood waxa ay sheegeen waa sida hadalka ay u dhigeen inaan la baal marin diinta Islaamka iyo shariicada marka la doonayo wax laga bedelo dastuurka Soomaaliland. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warka noo soo diray. Kulankan isugu jiray cashada iyo afurka ee madaxweyne Muuse Biixi ku maamusay qaar ka mid ah culimada Soomaaliland ayaa waxa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, axsaabta siyaasiga ah ee kulmiyeeya UCD iyo culimada lagu casuumay madaxtooyada. Ugu horreena waxaa halkaasi ka hadlay Sheikh Cabdullaahi Cali Jowhar oo sheegay in aanay raalli ka ahayn culimo ahaan dastuurada laga soo dheegto wadamada Afrikaanka iyadoo la baalmarayo sharciga ee baweyne iyo qaanuunka uu Ilaahay raalliga ka yahay. Waxaan Ilaahay soo dejinay buu yiri, rusul baan soo dejinay, xujooyin cadcad baan ku soo dejinay, kitaabkaan soo dejinay, liyaquuma annaasu bilqisdi, inay dadku cadaalad ku dhaqmaan ayaan kitaabka u soo dejinay. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wa manaaficu linnaas, xadiidkana waxaan u soo dejinay, manaaficina way ku jirtaa, balaayada waa ay ku jirtaa. Waxaa la wasal dadda fulinta ee xukuumadda wey. Waxaa halkan ka muuqda shacbigii oo dhan oo jooga hay-addii sharci dejinta oo culimada haddaan nahay aanu u naqaano hay-addu tadbiiqi shariica loogu talagalay dadkii shariicada Islaamka inay dabaqaan loogu talagalay waayo hay-adda baarlamaanku haddaanu annagu culimada nahay raalli kama nihin inay Afrikaanka dastuurada ay dhigtaan ay soo tarjamaan oo intay tarjamaan af Soomaali ay ku bedelaan oo ay faafiyaan. Laakiin waxaan ogol lahay wixii adduunka iyo caalamka ku dhaqaaya inay soo qaataan dabadna shariicada Islaamka ay u bandhigaan oo ay yidhaahdaan culimadii waddanka ay qodobada caynkaasi shariicada ma waafaqsan tahay mise ma waafaqsana. Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga UCD ayaa dhankiisa ku baaqay in culimada tirada wax looga dhiibo. Casuumada caynkana way fiican yahay, hase haddaa waxaan ku talin lahaa sidaa Sheekh Cali Jowhar sheegay inagoon aafureyn in culimada loo yeedho la talada wax laga siiyo, wayna wada saaran yahay xilku. Xilka iyo mas-uulinimada mas-uuliyadda shacabiga ma saarno kulba dowladda la doortay madaxweynaha la doortay. Qof kastoo muddo kara reer Soomaalida wuuna saaran yahay. Madaxweyne Biixi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa digniin u diray siyaasiyiinta ka soo horjeeda xukuumadda oo uu sheegay in gacan bira lagu qaban doono. Dardaarankiini waa qaadanay insha allahu ilaahayna waa ka baray inaanu karsiyoon ku shaqayno ay ka u tahay in diinta loo gargaaro oo wixii la qabanayaba dhinaca diinta laga bilaabo oo diinta la taageero ay ka weynoo tahay oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira. Ciddii khalkhal gelinaysa dalka xil kastoo haysabana in gacan bira lagu qabto, waayo mala haddee diiniin ma way tahay qofka xilka haya fidnada uu wabaabaa way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah. Kulan noocan oo kale ayaa madaxweyne Biixi waxa uu hore ugu qabtay culimada ramadaantii hore isla maalintan oo kale. Maxamed Maax Televishinka Universal magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Maax oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Soomaaliland ee guddoomiyaha hay-adda Soomaaliland ugu qaabilsan dadka barakacayaasha Cabdixakiim Maxamed Axmed oo ku magac dheer Xinif ayaa waxa uu ka jawaabay isagoo ku hadlayay magaca xisbiga talada haya ee Soomaaliland ee kulmiya hadallo dhowaan soo baxayay oo qaarkood ay ka soo yeedheen xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Cabdi Rashiid Cabdiwahaab aan idinku wareejiyo. Hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga ee Soomaaliland mudane Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo dhowaan uga yimi
مسؤولين كتسن حسب جه معارض كوطني حكومة دا وجرودين كيا هاي مدحونا موسى بيح عبدي عبد الكريم أحمد محمد حنيف ويسقوا إذا ما هستكت شوابية وحكم إذا هذا الذي سي وحه الله مسؤولين كل با أنا أكتر احترام كل وحسب جه وطني كم دا مركان روحي نحكي هذا الكودة ما عندي جستي وحنا سيدا هضم لا واحتربي برشد أوليهين كما نارك وحيو بضنايين أفلقادو شلي فاك بضانو هلكا كهدلي كل مين مركين غيتشو غين كل مين ما يحمين ينا ما يحمين هدي أنيقو مركب حكومة كتر سنين أنا ما نوخلت كيدو يموقن واي ولا بدأ ينضرب ويموقن مرايدة قرينا مركان دبي دكتش وجن الله بده واي مقدان أبار يعوس دبي يي مقدو ونقد بي مقام وياه عيب يكون تهت أبني ماذا خورت هذي وحي نسي ضوضة النقطة ونكد مالين كرسي صوضة فلسطين أو ميسي سقط ما تدري بتراثون وما مي محبي ديريه سنو ميسك وضع فلنا هو أيام درة وقت يسكين قرسي إنه يسكين قرسي أنا ما يهين sidoo kale gudoomiye Cabdi Kariin Xilif ayaa waxa uu dhaliilo iyo waliba eedo kulan u soo jeediyay barnaamijka tabliiqa siyaasiga ee ay wadaan Axmed Ismaaciil Sabatar iyo waliba Cali Khaliif Kaleed waxa uu isagoo ka hadlaya oo yiri anuu aqoonyahan waxaan waqaana mid ba jiray meesha caadada leeyahay oo imkaan meelaha ku aragno gabadhi sameeyo dhaqaaji halka mid ba leeyahay qof leeyahay oo wax badan baawurtu baanto dibada lacayneey gali jirtay isagoo halka ka sameeyay waxbay ku soo kordhiyeen umadii dhaqaale ugu baaqday fikr cusub bay keenay aqoonyaha dadkaas baa la yiraahdaa haddii laakiin aqoonyaha keenu noqdo ka yiraahdaa maraykan iyo talyaan iyo ruush sidaa lagama isticmaalo oo aqoontiisii kala saari weydo inaga iyo maraykan waxaynu ku kala duwanahay maseynu kala samaysanahay ama seynu kala noolaha aqoontiisu sheegi garan weydo dee idinkaa garanaya waxa ku sheegi doontaa haddii aqoonyahan ku noqdo wuxuu wado marka dambe uu hadalkiisa ugu dambaysiyo sida imika jirtaa haddii reer Rebelle weyna dulwaliina dulmiye haddii reer Rebelle xaq bay naga maqan haddii reer Rebelle waxbay naga maqan kaasi aqoon musuu kordhinay odayaal intay yaqaaneen uunbuu imika gaari gabagabadiina gudoomiye Cabdi Kariin Axmed Maxamed Xilif waxa uu ka hadlay xariga dhawaan loo geystay xildhibaan maxamed axmed dhakool oo ka tirsan xildhibaanada goobaha wakiilada somaliland waxaanu gudoomiye xinif uu sheegay in uu ku xadgudbay xildhibaankaasi sharciga iyo dastuurka somaliland waa siduu hadalka u dhigay wuxuu xildhibaan ku ahaa waxa weeyaan uu u ahaa waa qaranka somaliland qodobada dastuurku xildhibaanka ku ahaa qaarkooda hadduu yidhi looma baahan ma jiraan waxay ahayd midowey ahayd ama maalin midowey ahayd xasaanada wuxuu ku leeyahay qofka markuu isagu shuruucda iyo xeerarka iyo dastuurka iyo uu ilaalinaya laakiin qofka siisa xasaanada sagal idin ma jiro xasaanadu yeelanay maxay tahay marka Cabdirashiid Cabdiwahaab Universal TV Hargeysa hay'ad kuwa samafalka oo laga leeyahay wadanka boqortooyada Sacuudiga ayaa deeq raashin gaarsiisay dadka danyarta ee ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir warbixinta waxay noo hayaa maxamed cabdi naasir ayaan leh deeqdan oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta waxaa la gaarsiiyay qoysaska dantir ee ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir xarunta boqor Salmaan ayaa deeqdaas raashinka waxay u soo dhiibtay ururka iskaashiga Islaamka OIC waxaana deeqdaas qaybisay hay'adda Basos ugu horreyn dadkii halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa Saacad Suweed madaxa Afrika xarunta boqor Salmaan waxa uu ka warramay gargaarka ay Soomaaliya soo gaarsiiyeen iyo sida ay u sii wadi doonaan اليوم احنا في المحطة الثالثة في بنادر في وادي جر والمستهدف اليوم هنا 800 أسرة الحمد لله رب العالمين ونشكر السلطات المحلية التي قدمت المساعدة لنا وسهلت مهمتنا لإيصال المساعدات إلى مستحقينها من أخوتنا وأهلنا الأشقاء الصوماليين المساعدة تتكون السلة الواحدة من 90 كيلو جرام مكونة من 7 أصناف الرز والدقيق والسكر والمكرونة وكذلك الفاصوليا والتمر والسليط
قدومي كحجينك هاي أدا باصوص عمر عثمان شامع يقدومي كحجينك الرمها بالشدة دقمده ودشير سليمان عبد الكريم أحمد أيها الكاسسي ودشير أنك وضوج هاللي أنا جاك سعود هاي الباصوص أنا هاي كحجينك هاي الباصوص أيها ما أنت مش حقيقة بالني راشين قال هاي وسديد بقوله قيس راشين كاسي أو سودي مركب مركب سليمان سودي بي وحش وحش مري أو أيسي وحا قيبي قيبي تلاها هاي الباصوص وحنا جيني دقمده ودشير الحمد لله رب العالمين والنسو قارسي وحي إلى هيك سوق قاضي مركز سلمان رأي قلت له قلنا دقمده ودشير حين الكل رأي نخو جوجنا هذا نادت كي ما أنت وحي أفرد يعني إني قاتان وحي تعاون هذا الله قلت له قلي إني قاتان دولة هي سنانة وأنا لك رفقوقين لو سمي هاي ما ملك دقمده ودشير أي قليهين أيان قايبين إن الحمد لله رب العالمين وأنا أقوم هاد علينا إن مرة بعد مرصد أحد هذا ويسي يو مركز سلمان إن النسو جارسيين هل يدي أو تعاون دي أي وطر قلان دك مدى ودجير لما أنقبر بنادر أي قايبين أيان قايبتي ما أنت دك مدى ودجير أي وطر قلان محمد عبد الناصر أيان له يونيفرسال تي في مقدشو مدحوينها ودن كساود افريكا سيرال رامافوسا او حسبيجيسا ANC دو اي كو غوليستين دوروشوين كي غود اي كدعي ودن كساود افريكا ايا وحا او شغين او عرب ترايو مسوق ماسوقا اسلام اركاسنا او سوتي دو قبان ايو سراكيشا كاترسان حسبيجيسا اي مركاسي مسوق ماسوقا كتلاح تغي مدحوينو وحا او چهدين ايي قطبط دي غوشا اي حسبيجيسو اي كو هلين دوروشوين كي غود ee waddanka South Africa. Afrikada bari markaynu ku soo noqonnaa waddanka Kenya ayaa 27 ee tagay baafinaan caadi ahayn ba ka socotay. Cidda la baafinayay ma aha ilmo yar oo lumay, ma aha xoolo lumay, ma aha lacag luntay. Waxa warkiisa la doonayo la raadinayay madaxweynihii waddanka. Oo dadku ay yiraahdeen markii xaqqa iyo shiina uu qabtay ayaa noogu wardambeysay. Waxa arrimaha uga sii daray hadaba madaxweynaha xidhay dhamaan ba goobaha baraha bulshada ee dadka uu kala xiriiri jiray ama wararkiisa lagala socon jiray xafiiskiisa ba hadaba imi ka hadlay waxa jira madaxweynaha waa la soo helay inta kale warka waxaan u dhaafaya wariyahayaga Cabdiwali Tawakkal ku dhawaad muddo 2 isbuuc ah oo dadka Kenyaanka ay baraha bulshada ku baadi goobayeen halka Jaan iyo Cirib uu dhigay madaxweynihii dalka Uhuru Kenyatta ayaa madaxtooyada Kenya waxay shaac ka qaaday in madaxweyne Kenyatta uu joogo dalka isla markaana uu tan shaqadiisa qaranka badi bulshada Kenyaanka oo siyaabo kala duwan isku waydiyay maqnaashii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo bilowgii bishan safar ku aaday dalka Shiina xilligaasi oo ahayd markii ugu dambeeyay uu ka soo muuqdo warbaahinta iyadoo muddadaasi aan waxba lagu daabicin barihii bulshada ee madaxweynaha Uhuru u lahaa sida Facebook iyo Twitterka qaar ka mid ah shacabka Kenyaanka ee baraha bulshada ku baafinaya madaxweynaha ayaa sheegay in dawladda Shiina ay xiratay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta maadaama deyn malaayiin ay ku leedahay dawladda Kenya halka kuwa kalena ay qoreen in Uhuru Kenyatta uu qaatay dhalashada dalka Shiinaha iyagoo isku gudbinaya sawirro mala awaal ah loo eekaysiiyay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta sheekada cajiibka in ka mid ah bulshada Kenyaanka ay ku daabiceen baraha lagu xiriiray ayaa waxay tahay inay cudsanayeen in qofkii arka madaxweynihii Kenya uu si degdeg ah ula xiriiray qofka ugu dhow ee Kenyaanka uu garanayo iyagoo tilmaamo ka bixinaya madaxweynaha da'diisa luqadaha uu ku hadlay iyo waxyaabaha lagu garan karo walwalkii iyo baadi goobkii muddada dheer qaatay shacabka Kenyaanka ay ka qabeen maqnaashii madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa fayeen u hadashay madaxtooyada kadib waxay sheegtay inay dadka Kenyaanka ay u soo bandhigi doonaan sawirada madaxweynaha si ay u ogaadaan in madaxweynuhu bad qabay isla markaana wata shaqadiisa qaranka warka ka soo baxay madaxtooyada Kenya ee badqabka madaxweynaha Kenya kadib ayaa barta madaxtooyada Kenya ay ku leedahay Facebook lagu soo daabacay sawirro muujinaya madaxweynaha oo kulan la yeeshay masuuliyiin ka socday hay'adda Microsoft soo bandhigista sawirrada iyo kulankii madaxweynaha Kenya uu la qaatay xubno ka socday Microsoft kadib waxaa shacabka Kenyaanka ay siyaabo kala duwan uga hadleen siday u arkaan helista madaxweynihii Kenya oo muddo 10 cisha ah ka soo muuqan baraha bulshada iyaguna si waali ay u baadi goobayeen iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin dib u soo noqoshada madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta
sababta shacabka Kenyaanka ku abuurtay walwalka xadaafka ayaa waxay tahay deymaha xadaafka ee dawladda Shiinaha ku leedahay dalka Kenya iyo qaar badan oo ka mid ah wadamada qaarada Afrika iyadoo dhawaan la ogaaday in dawladda Kenya ay wado qorshe lagu xaraashayo hay'ado waaweyn oo dawladdu leedahay sida warbaahinta qaranka. Abdi Wali Xuseen Tawakal, Televisionka Universal, magaalada Nairobi. Madaxweynihii waa la doonay warkiisana waa la soo helay kama dambeyntii qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii caalamka oo idinkala socoteen televisionka Universal studio-hayaga magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereeri ayaa warkaydii la socodsiinayay ee Ramadaan Kariim iyo nabadgelyo.